بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبانتين أد بان دين سلام يا كل سوى دواد عشر كيني سدحات أو كل سابسانا ميكروسوفت أكسس أما دادا بيس كايس كلا يدا هاي ميكروسوفت شركة دا ميكروسوفت اللي يلحظة. أوكي، يعني عشر كينا ما توحن كغير هالي دونا وحو غير أو كيبور شورت كتيسة أما قاف غلو استعمالو كيبور كا مرحل استعمالي سوى ميكروسوفت أكسس كي تيبس وحي هيد حقا دن بينو كوغان دونا أكسس أوبشنس أو نوكا استعمالي دونا أوبشن دا كرا جنرال كرن دادا بيس يل لانجويج أوبشنس سيدو كلا وحن ما تسامين دونا تيبل كيني بيسي غاها يكي عرفان سير كاها waxaanu sameyn doonaa oo wax ka ogaan doonaa qaabka loo sameeyo field size ka ama qaabka looga bedelo kolomkaaga size kiisa wax hadii aad rabto inaad wax ku darsato iyo hadii aad rabto inaad wax ka xidho qaabka looga xidho kolomkaaga duplicate ka ama recorder isku midka ah ama value ga isku midka ah qaabka kolomkaaga looga dhigo ama mid required ama record kaad gelinayso uu noqdo mid khasaba oo mar walba oo user ku isticmaalayo uu geliyo kuna dhaafin mid banaan ama meel banaan aanu ku dhaafin waxa kale oo wax ka ogaan doonaa qaabka loo isticmaalo lookup wizard waxa ay yihiin xagga dambe ka ogaan doonaa qaabka loo isticmaalo default value ama markaad rabto default value inaad ku soo darto table-kaaga qaabka loo isticmaalo iyo sida ay yihiin bay wax ka ogaan doonaa waxa kale aynu wax ka ogaan doonaa validation rule iyo tags dhamaantood waxa ay yihiin mar labaad ku soo dhawaada casharkeena okay ugu hore waxaan soo kicinayaa Microsoft Access kayga waxaan sameynayaa database cusub sidii saxda ahayd database kayga magaceeda waxaan u bixinayaa sidayna kuwii horeba u bixin jirnay magaceeda tan waxaan u bixinayaa amud db4 baan bixinayaa waxa database kayga lagu kaydinayaa sadalka hosta ka arkisan ida oo db projects ah dayta waxaan la create okay saad hore aad ka soo arkiseen marka hore waxa ahayd inaan wax ka soo ogaano keyboard shortcuts ka iyo qaabka loo isticmaalo keyboard shortcuts ka hadaba Microsoft Access ama MS Access ka no software ka aanu isticmaalayna database ku aad buu balaaray yahay keyboard ka loo isticmaalo ama shortcuts ka loo isticmaalana dhamaantood waa aad buu fura badan yihiin ma hamid aynu ka bixi karno laakiin se xaqiiqo ogaan kara sense ku ogaan kara ba muhiima waxaad ka ogaan kartaa kana ogaanaysa adiga oo isticmaalaya buttonkan iyo halkan sare ku yaala oo buttonkan ka sareeya ama ku xiga saddexdan kan wax laga laabo iyo kan laga yar weyneeyo iyo kan laga close kareeyo calaamada saddexaad ee bixinta question mark waa question mark calaamada question mark ama calaamad su'aasha ayaad ku soo jeedisaa calaamad su'aasha markaad ku soo jeedo marka hore waxaad iska hubinaysaa inaad khadkaad aad ku xidhan tahay ama internetka inaad ku xidhan tahay because of waxaa toos u galeysaa Microsoft online help email la yiraahdo oo ay Microsoft iska leedahay okay waxaad ku soo jeedisaa isha markaad ku soo jeedo waxaa ku soo baxaya window-gan ayaa ku soo baxaya window-gan markuu ku soo baxo haddii aad tirahdo raadi ama raadin kartid ama wada raadin kartaa laakiin waqti ay ka qaadanaysaa laakiin sa waxaa haboon inaad dusha sare aad ka raadiso shortcut-iska hadaba ma ba waxaad doonto dhammaystir kartaa hadaad doonto short create aad ku qoraysaa si muhiimadu waxay tahay inaad hesho un keyboard shortcut-is waxaad doonto ba ku qoro okay keyboard shortcut-iska markaad ku jiido keyboard shortcut-iska markaad ku jiido waxaa ku soo baxaya window-ga noocan u eeg window-ga noocan u eeg markaad aragto work one aad buu fura badan yihiin aad buu fura badan yihiin laakiin se waxaan imika wax ka ogaan doonaa workspace-kan kuwa loo isticmaalo ama objectiskan objectsyada waxaa dhacda kuwa halkaa sare imaada keyboardka nooca loo isticmaalo ayaan wax ka ogaan doonaa waa kan hadaba markaad rabto inaad kuwa wax ka ogaato waxaa ugu horeeya inaad isticmaasho arrowga ka kor ujeeda ka hoos ujeeda iyo dhammaantood page up-ka iyo page down-ka iyo dhammaan kuwaasi waxaa loo isticmaalaa inaad wax isuga kalbad bedelasho objectiska hadaba kuwa tusaale ahaan baa idinku tusayaa laakiin se aad ayuu fura badan yihiin ciddaasi ka fura badan yihiin se haddii aad rabto keyboard shortcutiska dhammaantood halkaan aad ka tegaysaa waad soo akhrisanaysaa dhegeto waxay yihiin description kuguna waa kan keyboardka ama buttoniska la isku qabanayana waa kuwan okay imika waxaan rabaa inaan wax ka ogaano qaabka loo isticmaalo key tips-ku talo maxay yihiin key tips-ku waxa weeye qaab la mid ah keyboard shortcut-iskaasun adiga oo isticmaalaya button-ka la yiraahdo
alta la yiraahdo, botonka alta la yiraahdo, adigo oo isticmaalaya ayaad maxay ahayd inay isticmaalaysaa keytiviska. Keytiviska waxay yihiin haddaan idin tusayaa, waxaan xajinayaa column botonkayga space-ka kaxiga bidixda ee la yiraahdo alta. Waxa dhaca waan wada eegaynaa. Okay, haddaba botonkii markaan qabtay iminka saad wada arkaysaan waxaa soo baxay xarfa yar, xarfaha yar ayaa la yiraahdaa keytivis la yiraahdaa, ama maxay ahayd screen tips ay raadaa sayn hore xagga dambe ku ogaan doono. Haddaba key tips ka yar, hadii aad mid walba ku jiido wuxuu toos ku geynayaa tabka ka dambeeya. For example oo kale, inti ribbon ka ahayd mid walba wuxuu sameeyay letter ayuu sameeyay. Letter ka hadii aad ku jiido button ka sa tagaysa ama tab ka sa tagaysa. For example, imi waxaan jooga home, waxaan rabaa create. Create hosted wuxuu ku sameeyay si sida hadda ku jiido waxaan toos u tagayaa create button ama create tab ayaan hoos u tagayaa. Waxaan rabaa iminka inaan hadaba kuwan mid ka mid aan tago. For example oo kale, waxaan rabaa inaan tago application bar-ka ay ku qoran tahay. Application bar-ka hadaba inaan tago, markaan u baahanahay waxaan ku jiidayaa b daayar ayaan ku jiidayaa, deetana application bar-ki toos ayaan sameeyaa. Application bar-ki hadda waniga toos u yimiday. Okay, hadaba key tips kana qaabka noocaas ayaa loo isticmaalaa. Mar labaad, hadii aan ku celiyo alta ayaan xajinayaa. Alta markaan xajiyo, imika waxaan rabaa external data inaan tago. External data hoosteeda egas ayaa ku samaysantay. Egasti markaan ku jiido external data iyo button iski ku hoos jira ayaa soo baxaya. Waxaan rabaa imika inaan tago excelka ama aan dhaato kasoo geliyo excelka. Waxaan ku jiidayaa c sida markay soo baxdo windowga noocan u eeg ayaa soo baxaya. Haddaba windowga noocan u eeg markuu soo baxo, altadaadi ma shaqeynayso. Sida ula tacaalaysa, waxaad isticmaalaysaa botonka la yidhaahdo magaciisa tab. Botonka magaciisa la yidhaahdo tab wuxuuna ku yaalaa Q-da xagga bidix ayuu ku xiga aniga keyboardkayga, 1-ka uu ka hooseeya, caps lock-na uu ka sareeya. Haddaba tab markaad maxay hedinay tab markaad ku jiido si fiican la socda meel highlight gareysan ilaa imika ma jirto windowgan. Haddaba tab markaan ku jiido waxaa highlight gareysantay, browse ayaa highlight gareysantay. Haddii aad botonkaad u socotay browse yahay, enter unbaad ku jiidi. Haddii aanu ahayn botonkaad u socotay browse-na, tab ayaad mar labaad ku celinaysaa. Tab markaad mar labaad ku celiso, imika haddana waxaa highlight gareysantay, import tan ay ku qoran tahay. Uma baahni cancel ayaan u baahanahay. Cancel markay highlight gareysanto, enter ayaan ku jiidayaa. Inta markaan ku jiiday windowga taas ayuu iga baxay. Haddaba waxaynu imika wax ka soo ogaanay qaabka loo isticmaalo keyboard shortcuts iyo key tabiska. Waxaynu haddana isla eegi doonaa qaabka loo isticmaalo access optionska. Okay, access optionska ugu horeynba marka hore waxaa lagala soo baxaa ama waxay ku jiraan file. File markaad tagto waxaad tagi options markaad tagto windowga noocan u eeg ayaa kusoo baxaya. Access optionska kana la yidhaahdaa access options waa kan weeye. Okay, access optionska waxaynu wax ka bedelaynaa ugu horeynba generalka ayaynu wax ka bedelaynaa. Generalka waxaynu wax ka bedelaynaa generalka inagoo ka bedelaynaa botonka la yidhaahdo enable live preview. Generalka ayaynu wax ka bedelaynaa weliba botonkiisa la yidhaahdo enable live preview. Okay, enable live preview waxa uu yahay ama qaabka loo isticmaalo intaanan ku jiidin ka hor waxaan rabaa inaan soo samaysto form si aad si fiican ila aragtaan qaabka u shaqeeyo enable live preview. Okay, table 1 table ka ma save gareyn. Okay, waa soo baxay halkan saad ka arkaysaan maxay ahayd inay halkan aan kala bedelo designka formkaaga. Mid walba markaan ku dul qabto saad wada arkaysaan waxaa bas bedelaya automatically colorka formka ayaa automatically isku bedelaya. Waa anigoo ku jiidin on click ku jiidin ama okay ku jiidin ama enter ku jiidin ayuu colorka formku isku bedelaya. Taasi waxay sahlaya enable live preview. Haddaba hadii aan u baahanahay inaan optionka aan iska xiro, waan iska xiri karaa. Okay ayaa ku jiidaya. Imika markaan kusoo noqdo wax isbedelaya male laakiin waa iska muhiim marka qaarkood. Anigu waan isticmaalaa enable live preview, anigu waan isticmaalaa. Okay, waxa kale aynu wax ka ogaanaynaa screen tips ka waxay la mid yihiin key tip-kii imikaynu arkaynay qaabka loo isticmaalo, iyo waxay yihiin intaynan u gudagelin kahor waxay yihiin bar horta aynu soo ogaano. Okay, screen tip-ku wax kale maaha folder kasta ama column kasta markaad tagto waxaa kusoo baxa column-ka magaciisa iyo description-kiisa. Saad halkaa ka arkaysaan waa magaciisii iyo description yar oo ku saabsan botonka yar. Haddaba hadii aad maxay ahayd inaad rabto inaad iska xidho ama aad rabto magaca inaad deysato oo description-ka iska xidho, waxaad kusoo noqonaysaa access options-kaagi. Waxaad simply aad odhanaysaa, waxaad kaliya tustaa
dhow show baad odhanaysaa featureka, keliya waxaad tustaa magaciisa oo keliya. So imika markaan kusoo jiido ma arkayo wax description ah, imika markaan ku yar dul qabto buttonka magaciisa baan arkayaa, laakiin wax description ma arkayo. Gabi ahaanba inaan iska wada xidhaa ayaan rabaa, description walaa magaciisa walaa wax walba inaan iska xidhaa rabaa. Waxaan leeyahay haba itusin screen tv-skaba igaba qariba wuu bahriba. Markaan kusoo jeeda maxaad arkaa kaarkiisan, wax soo baxaya male, wax soo baxaya male, wax shaqaynaya male. Waxaan rajaynaya idinkuna inaad ila sameyn doontaan. Okay, imika laakiinse aniga waxaan isticmaalaa feature description-ka iyo magaciisa baan wada isticmaalaa. Okay, haddaba waxaa kaloon qaybtan jira halka aan wax ka eegayna qaab kalo ama waxay yihiin default file format for blank database. Waxa kani waxa weeye, haddii aad rabto imika waxaan isticmaalayaa access version-kiisu yahay 13. Haddii aan rabo inaan database-kayga aan ku furto ama aan ku sameeyo ama aan ku isticmaalo database-yadii 2000-kii ama 2003-kii, halkan ayaan ka bedelayaa anigoo tirdhin isticmaalaya. Ayaan database u eeg sameynayaa 2000-kii iyo 2003, laakiin ma baahni 2013-ka ayaan isticmaalaa anigu. Okay, sida saxda ah, default database folder-ka waxaa inagu isticmaalaa documents-ka, laakiin haddaad u baahantahay inaad iska bedesho, halkan ayaad ka soo bedelaysaa adigo oo soo gelinaya meesha aad ka dhiganayso, oo markaad ka soo bedelaysana browse ayaad ku jiidaysaa. Okay, haddii aan kaga tago general, inta current database ayaa ku xiga ama current database ayaan iyada laftirkeeda qayb yar wax ka bedeli doonaa. Current database waa taalkan ku taala. Current database markaan kusoo jiido kana ugu soo horeeya, kani waxaa inta badan loo isticmaalaa. Imika saad halkaa dusha sare aad ka arkaysaan waxaa isaga qoran cmd db4 database oo iida taala oo baroja kasii taala, magaceeduna yahay db. Waxaas dhan marabo waxaan rabaa databasekan isticmaalaya titlekiisa oo keliya inaan arko. Okay, waxaan leeyahay cmd database management system, inta keliya inaan arka rabaa. Mar raba waxaa dhan ee beeray meesha ku yaala inaan arko. So halkaas ayaan titleka ugu soo sameynayaa database-kayga. Markaan kusoo jiido halkaa maxaad ka arkaysaan cmd database management system. Okay, haddii aad u baahan tahay qaabka ayaa looga isticmaalaa titleka, haddaad u baahan tahay inaad kusoo dirsato waxaad tegaysaa current database, kadibna titlekii ku qoranta ayaa titlekaad u baahan tahay aad gelinaysaa. Okay, waxaan rabaa markan inaan iska qariyo navigation beacon. Navigation beacon inaan iska qariyo ayaan rabaa. Navigation beacon uma baahni inaan arko. Navigation beacon aniga hore kusoo hadalnay waxaa loo isticmaalaa mar walba in isugu kaa garab dhigto objects-yada aad database-kaaga ku haysato, haddii tables yihiin, haddii forms yihiin, haddii queries yihiin, iyo haddii reports yihiin. Ma rabo inaan navigation beacon aan dhammaanteed aan wada arko. So waxaan rabaa inaan iska xidho. Qaabkee ayaan u xidhayaa haddaba? imika navigation bin adiga arkaya table iyo form baan haystaa, waa iska hoos hoos dhigtay. Haddii aan laba table haysan lahaa halkaasuu table-ka kala soo geli lahaa, haddaan laba form haysan lahaa labada form baan kala soo hoos geli lahaayeen, haddaan query haysan lahaana query ayuu sameyn lahaa, deetana uu hoos gelin lahaa object-yadeeda query-ga aan haysto. Okay, ma rabo inaan navigation bin aan arko dhammaanteedba, unaan iska qariya ayaan rabaa. Markaan iska qarinayo tani mid xal ayay ahayd oo way kaa laabaysay, laakiinse dhammaanteedba inaan meesha ka saara ayaan rabaa. Imika waxaan tegayaa access options-ka. Access options-ka markaan tago current database ayaan tegayaa, display ayaa ku qoran navigation bean, tigta ayaan ka qaadayaa halka. Tigta markaan ka qaado okay ayaan leeyahay, wuxuu igu leeyahay database-kaaga xidh oo dibna u furo database-kayga. Okay baan leeyahay, database-kayga waan xidhayaa, database-kayga close ayaan odhanayaa. Close markaan idhaahdo dib baan soo furayaa, dib baan soo furayaa. Cmd db4 ayuu ahaa, enable content ayaan leeyahay. Ma arkayo imika wax navigation bean la soco, database-kayga waa ready. Database-kan joogana sayda magaca hore aad kusoo aad arkayseen cmd database management system bay, wax navigation uun arkayna imika male. Ma isticmaala anigo qaabka noocana, laakiin adigu haddaad isticmaasho qaabka noocaas ayaad u isticmaali. Anigu navigation beacon waan isticmaalaa, waana muhiim mararka qaarkood mooyaane. Display-da tigta ayaad kusoo celinaysaa, tigta markaad kusoo celiso okay adaad odhanaysaa database-kaaga waad close karaynaysaa, dibna waad usoo furaysaa. Close ayaan leeyahay, dibna waan usoo furayaa. Okay, database-kaygii dib ayaan usoo furayaa. Saad arkan ka arkaysaa navigation bean way soo noqotay, waa kan. Okay, navigation bean markaad ka kaalido language-ka ama current database ayaan wax ka ogaanay. Imikana language-ka ayaan rabaa inaan wax ka ogaano qaabka looga bedelo luuqadda, haddii uu baalkaagu Spanish ama wax kaleba kaa yahay qaabkaad ugu bedelan lahayd. Okay, language waa kan, language halkan u yaalaa. Language options-kii waa kan. Haddaba haddii aad u baahantahay inaad luuqadda aad wax ku soo darto, halkan aad kaga soo daraysaa.
kan afrikaaniskaas ayaa kaga soo diraysaa, hadii aad adigu afrikaanta aad baad odhanaysaa, aad markaa tiraahdo halkaas ayuu soo hoos galayaa, aan uma baahnay laakiinse remove-taas ayaad isaga saaraysaa. Soo luuqad kasta oo aad u baahnayn waad ku dul jiidi, deetana remove ayaad odhan. Qaabka noocaas ayaa loo isticmaalaa language-ka. Okay. Halka waxay iga dhan qaabka loo isticmaalayay keyboard shortcut-iska, keytab-iska, altada iyo tabka, access options-ka, wax ka bogaanay general-ka, current database-ka iyo language options-ka. Imika waxaanu samayn doonaa hadduu ilaha yidhaahdo qaabka loo isticmaalo ama qaabka loo sameeyo table-ada, inagoo ku horeyn doona table-ka basic-ka ah. Okay. Ugu horeynba wax kastood sameynayso, hadduu table yahay, hadduu report yahay, hadduu query yahay, hadduu form yahay, waxaa laga sameeyaa create ayaa laga sameeyaa. Oo table-iskii waa kuwan, query-iskii waa kuwan, form-iskii waa kuwan, report-iskiina waa kuwan. Anigu waxaan u baahanay marka table ayaa saan ugu soo jeedaya. Table-ka saa markaan ugu soo jeedo, ugu horeynba waxay soo baxaya qaybtiisii data sheet view-ga ayaa soo baxaya. Uma baahnay qaybta data sheet view-ga, qaybta design view-ga ayaan u baahanay si aan ugu soo darsado kolomo badan. Anigu halkan isticmaalayaba kolomo ku soo darsan karaa, laakiinse ma helayo features-ka fara badan ee siinayo design view-gu. Imika kolomka ku soo darsaday waxaan ka dhigay shortcut, waxaan ka dhigay shortcut-kaas ayaan ka dhigay, magaciisa waxaan ka dhigan karaa, name ayaan ka dhigan karaa, deetana enter ayaan leeyahay, toos ayuu usoo galay. Haddii aan u baahanahay waxaan kusoo darsan karaa kulam kale. Kulamka waxaan ka dhigayaa tel ayaan ka dhigayaa, tel markaan ka dhigo toos ayuu usoo galay. Tel marka hore haddaad u baahan tahay adigoo jooga data sheet view-ga, qaabka noocaas ayaa loogu soo daraa adigoon design view-ga aanad joogin. Okay, haddaba markaad joogto data sheet view-ga ama aanad joogin design view-ga, ma helaysid properties fara badan oo ku saabsan kolomkaagan ama fiilkaagan. For example oo kale, haddii aad u baahan tahay inaad kasoo bedesho table-ka, horta magaciisa aynu u bixino, table-ka magaciiba la dhahdaa, test ayaa la dhahdaa. Okay, for example oo kale, name aanad jooga waxaan kusoo daray data sheet view-ga ayaan kusoo daray name-ka, markaan joogo data sheet view waxaa kolon kusoo daray, tel ayaan kusoo daray. Ma helaysid properties fara badan, waxaan ka wadaa dhammaantood inta halkan ku taala oonu ku isticmaali doona advanced tables-ka. Ma arkaysid ama kuma soo darsan kartid ama waxba kama bedeli kartid marka aad table-kaaga kaga soo darto kolom adoo jooga data sheet view-ga, laakiin adigoo design view-ga jooga waad ku soo darsan kartaa dhammaantood ama waxbaad ka bedeli kartaa fiilkaagan ama kolomkaagan. Okay, haddaba markaad ka kaalaydo qaybtaas, imika uma baahni kani uma baahni, wuxuu yahay xagga dambeynu ku ogaan doonaa. Qaabka noocaas ayaa loo sameeyaa ama qaabka noocaas ayaad keybilka loo create gareeyaa. Xaggan waad kusii darsan kartaa fee markaad tiraahdo, fee-du waa money, inta badan currency ayaa laga dhigtaa. Okay, waxaa kaloo kusoo daraya date ayaa kusoo daraya, date-ka inta badan date and time ayaa laga dhigaa. Inta badan waxaa roon inaad isticmaasho tabka, laakiinse anigu waxaan isticmaalaa mouse-ka ayaan isticmaalaa, that's why uu mar walba dhilin ama error igu soo dhigaya. Okay, currency ayaan ku jiidayaa, currency markaan ku jiido date and time-ku soo saaraya. Intaa create ayaan ku deysanayaa basic table-keygii. Safe ayaan leeyahay, safe markaan idhaahdo kan ka hooseeya, ka hooseeya wuxuu kaa xidhayaa object-kan ayuu kaa xidhayaa, kan haddii ay object-yo fara badan ama table-o fara badan ku furan yihiin ayuu kaa xidhanayaa, kan data sheet view-ga ayuu kugu celinayaa, kanna haddii data sheet view-ga joogto ayuu design view-ga kugu soo celinayaa. Mar walba wuxuu ku siinayaa options noocaasa. Okay, haddaba kan u horeeya ID-ga waxaan kasoo dhigtay ayay ahayd, ID-ga maxaan kasoo dhigtay, auto number ayaa kasoo dhigtay ID-ga. Uma baahni inaan nambar geliyo, just kaliya tab ayaan leeyahay, magaca ayaan tagayaa, Maxamed ayaan diiwaangelinayaa, nambarkiisu waa 2425, lacagtu halkan ka qaato waa salarigiisu waa 1200, laakiin salariga maxaa kasoo dhigay, nambar ayaan kasoo dhigay ay ahayd. That's why una qaabkeeda lacagta aanu iigu eekay siinayn, waa dad dib ugu soo fiirsato salariga. Waxaan kasoo dhigay shortcut-kaas ayaan kasoo dhigay, saas awgeed ayuuna iga dhigeen. Okay, fee-da waxaan leeyahay 1200. Okay, enter new value waxaan leeyahay 1200.
okay deedkan waxaan ka dhigay lacag baan ka dhigay okay deedka lacag baan ka dhigay baan filayaa okay yes deedka lacag baan ka dhigay uma baahni lacag waxaan ka dhigayaa deed on time safe ayaan leeyahay okay deedka markaad iigu soo noqoto waxaan rabaa isla maalinkan aan duubay fiidiyooga inaan ka dhigo waa 2 bishii 2aad 2020 okay toos ayuu u qaatay okay waxaan rabaa qof kale inaan diiwaangeliyo haddaba inaad date and time aad kasoo dhigtay baan ka wadaa waxa ugu muhiimsan oo arki kartaa mar walba aad kolomkii aad date and time aad ku jiiday calaamada ayri kaalandarka u eeg okay haddaba waxaan rabaa ardayga labaad inaan diiwaangeliyo magaciisa yuusuf ayaa ihahdaa nambarkiisu waa 2425 27 salariga uu ka qaato waa 100 weeyi fiida uu bixiyeyna waxa weeye 400 dhaydkiisa ama dhaydkiisa waxa weeyaan 15 kasoo qaada 15 ayaa ahayd okay saad halkan ka arkaysaan waa soo gashay rekordkii labaad uu soo galay rekordka saddexaad magaciisu waa nimco idkii telkeeduna waa 2122 salarigeeduna waxa weeye 5,000 weeyi fiida ay bixisayna waa 120 dhaydkeeduna waxa weeye ama dhaydkeedu waxa weeye kasoo qaada inuu 15 yahay okay waxaan kaa kusoo daraya ardayga labaad ama ardayga afraad magaciisu waxa weeyaan nuur oo nambarkiisu yahay 8899 salarigiisuna uu yahay 300 fiida uu qaatayna ay tahay 450 deydkiisuna waxa weeye 23 haddaba markaad saa tidhaahdo ama aad markaad soo geliso rekordkan inaan la safe gareyn waxaad ku garanaysaa calaamada yar halkaa taala oo ku tilmaamaysa qan yaroo wax qoraya itmeanis rekordkan weli editing ayuu ku jiraa ama waxba laga bedelaya okay haddaba saa markuu yahay waxaad odhanaysaa click aan safead odhanaysaa calaamada yarad way ka baaday rekordkan inuu ka cusub yahay waxaad ku garanaysaa calaamada yara hortaala okay sababta aan ID-ga aan waxu gelin waayo ayaa waxay tahay auto number ayaan data tapekiisa kasoo dhigay oo automatically ayuu isku gelinayaa haddaad arkaysaan auto number ayaan ka dhigay automatically ayuu numberka u qaadanayaa okay halkaas waxaan kaga imanayaa basic table ayaan kaga imanayaa waxaan imika wareegayaa ama aan waxaan wax ka ogaanaynaa advanced tableska qaabka loo sameeyo okay ugu horeynba waxaynu wax ka bedelaynaa ama waxaynu sameynaynaa table ka inagoo markaanu sameyno waxaynu kolomka koobaad ka bedelaynaa sizekiisa oo sizekiisa maxaan wax uga bedelayaa bal design view-ga kusoo noqo iminka design view-ga markaad kusoo noqoto kolomka nameka aad joogto waxaad gelin kartaa ilaa 255 xaraf ayaad gelin kartaa so 255 karakter ayaad gelin kartaa uma baahni 255 inaan isticmaalo keliya waxaan u baahnaa inaan 30 keliyaad isticmaalo 30 keliya inaan isticmaalaan u baahnahay so intaanan kaa wax ka bedelin waxaan u baahanahay table kale inaan iska samaysto table kaygan magaciisa waxaa dhahdaa staff no staff lama yidhaahdo employee ayaa la dhahdaa waxaa iska wacan letterka koowaad inaad ka dhigato capital prefixkana aad raaciso tbl because of kan waa table okay designkiisa tag id-giisa waxaan ka dhigayaa auto number ayaa ku deysanayaa auto number ayaa ku deysanayaa unusoo noqon doonaa halkaas namekiisa waxaan ka dhigayaa namekiisa waxaan ka dhigayaa short tags ayaan ka dhigayaa waxaan kaloo ka bedelayaa sizeka ayaan ka bedelayaa sizekiisa waxaan ka dhigayaa ilaa iyo sodon baan ka dhigayaa halkani waxaa lagu talagalay waxoogaa description inaad ku qorto halkan waxaan isku odhan karaa waa full name
halkan waxaan odhan karaa unique ID, employee kastiiba wuxuu leeyahay unique ID ayuu leeyahay. So unique ID giisu waa number halkaa lagu qoran doono, halkaa lagu qori doono. Namekani waa full name weeyaan, waa employeega magaciisa oo dhameystiran, waa isaga oo saddexan weeye. Okay, qaabka loo isticmaalo indexka ama indexku waxay yihiin, indexku waxa weeye for example oo kale kani ayaa ka dhigaya index nameka employee namekeygu waxaan rabaa inuu noqdo magaciisu magac unique inuu noqdo. For example oo kale tablekeygu haddii uu jiro Maxamed Axmed Cismaan, lama diiwaan gelin karo Maxamed Axmed Cismaan kale, waxay noqonaysaa dhulkiisa ayay noqonaysaa ama koobi ayay noqonaysaa. Saa awgeed waxaa loo isticmaalaa indexka, ayaa loo isticmaalaa indexka. Markaad rabto inaad isticmaasho, hoosta hoose ayaad imanaysaa, hoostan hoose markaad timaado table-ka horta kaad rabto ama column kaad rabto ayaad dul tagaysaa. Markaad clicks ugu soo jiido for example oo kale haddii imika meel banaan aan isaga soo jiido waa ka baxaya, ama kaasoo kale haddii aan ku jiido uu ka baxaya. Laakiin ka aan u baahanahay inaan ku jiido ayaan marka hore highlight gareysanayaa. Markaan highlight gareysto waxaan imanayaa indexka. Indexku waa kan hoosta ku qoran, imika no ayaa ku qoran. Saddex option ayuu leeyahay, saddexdiisa option waxay kala yihiin no, saad arkaysaan yes oo duplicate-ku waa sax, iyo yes oo duplicate-ku ma jiro. Marka waxaan leeyahay no, yes oo duplicate iga ilaali. Waxaan leeyahay yes oo duplicate kana iga ilaali. Okay, required maxaa laga wadaa? Required waxaa laga wadaa for example oo kale table kana diiwaan gelinayso ama columns ayuu leeyahay, sayna hore halkan ugu soo aragnay. Columns kan markaad qoreysay ID-ga, markaad qoreysay magaca, markaad qoreysay telka, markaad qoreysay salary-ga, iyo markaad fee-ga qoreysay, iyo markaad date-ka aad qoreysay, haddii midkood aad banaan ku dhaafi lahayd. For example oo kale iminka waxaan isaga oo madhan aan iska dhaafayaa magaca, isaga oo madhan ayaa magaca iska dhaafayaa, telkiisa ayaan gelinayaa qofkaas, waxaan gelinayaa salary-giisa, waxaan gelinayaa fee-da uu bixiyey, waxaan gelinayaa date-ka, deedna waa safe gareynayaa. Wuxuu qaatay halkan isagii oo madhan ayuu qaatay. Haddii aanan rabo inaanan isaga oon madhan aan la qaadan karin ama isaga oon madhan aan la dhaafi karin, waxaan leeyahay required ayaan usoo noqonayaa. Required markaan usoo noqdo waxaan leeyahay kolomka ma required ba, haa waa loo baahan yahay, waana muhiim, yes ayaan saarayaa. Yes markaan saaro kolomkayga ama fiilkayga magaca lama dhaafi karo, isaga oo madhan lama dhaafi karo, waa khasab in wax la geliyo. Requirena qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Lookup wizard maxay yihiin? Waan ogaan doonaa lookup wizard waxay yihiin, xagga ayaan ka ogaan doonaa. Iminka waxaan rabaa inaan kusoo daro gender inaan kusoo daro ayaan rabaa, laakiin gender waan iska garanayaa waa female ama waa male weeye. Female iyo male haddaba uma baahno inaan userku hadhow tolo u geliyo, laakiinse qaab waxaan loo isticmaali karaa combo purpose oo kale ah. Deetana waxaan leeyahay lookup wizard ayaan kusoo jiidayaa, lookup wizard hortiintana kusoo jiiday halkan ka tegay. Halkii shortcut-ka ahayd ayaan isha yar soo furay ama drop down-ka yar soo furay, hoosta hoose waxaa ku qoran lookup wizard. Lookup wizard markaa kusii jiido foomka noocan ayaa soo baxaya. So haddii aad kolmo kale ama tables kale aad ka keenayso wizard-kaaga ama value-gaaga, ka sare ayaad ku jiidi. Haddii aad rabto imika inaad gelisana, ka hoose ayaad ku jiidi. Value-ga markaad kusoo jiido ka hoose waa imisa kolom weeye? Waa hal kolom weeye. Waxa aan gelinaya ama value-ga aan gelinaya muxuu yahay? Waa female. Soo noqo, sorry, waxaan gelinayaa female iyo male baan gelinayaa. Data nuggets ayaan leeyahay, waxaan leeyahay limit to list, data finish ayaan leeyahay. Okay, waxaan soo geliyay afar xaraf, laba waxaan soo geliyay laba magac baan soo geliyay, ama laba xaraf ayaan soo, laba female iyo male kale ayaan soo geliyay. Size-keeda haddaan doono wax walba kasii bedeli karaa. Waxaan ka dhiganayaa 30 ayaan ka, maya waa 6 weeye, magaca ugu dheer 6 buu ahaa, 6 ayaan ku deysanayaa. Required-kiisa waxaan leeyahay mid walba employee-ga la safe gareynaya waa khasab inaan ogaado, ama qaab nin iyo rag iyo dumar waxa uu yahay inaan ogaado, waa muhiim.
duplicate-ku waa qasab, haddii rag fara badan waa la diiwaan gelin karaa, dumar fara badanna waa la diiwaan gelin karaa. Intaas ayaan ku dhaafayaa. Lookup wizard ayuu ahaa, validation rule-ka ayaa xaday. Validation rule-ku for example waa kale, waxaad rabtaa adigu inaad diiwaan gashato wixii ka weyn 18 jir, wixii ka weyn inaad diiwaan gashato ayaad rabtaa, ama datadaada waxaad rabtaa inay ka weynaato qof waloo la diiwaan gelinayo inay da'diisu ka weynaato 18. So markaas saasoo kale aad rabto waxaad isticmaali kartaa validation rule, ayaad isticmaali kartaa. Okay, validation rule haddaba saan isticmaalo, validation rule waa number because of age ayaan isticmaalay, number ayaan kasoo dhigtaa. Number markaa kasoo dhigto, long integer ma baahni, integer kaleeta ayaan u baahanahay. Okay, validation rule-ku waa kan. Validation rule-ka waxaan leeyahay, please ha id employee kasta ha ka weynaado 18. Halkana validation-kii oo tagasa ayaan gelinayaa, waxaan leeyahay employee must be greater than 18. Employee must be greater than 18 ayaan leeyahay. Haddaba qaabka noocaas ayaa loo isticmaalaa validation rule. Waxaan kasoo booday default rule ama default value ayaan kasoo booday. Default value maxay tahay? Default value wax kale ma aha, default value waxa weeye marka aad rabto value inuu automatically table-kaaga usoo galo isagoo user ku galin si fiican. Hadda for example oo kale, waxaad rabtaa inaad maxay hedenay magaalada employee-gaaga aad save gareyso. Haddaba markaad employee-ga magaaladiisa aad save gareyneyso, waxaad default ahaan aad uga dhiganaysaa size-kiisa. Hortaan iska soo bedelo fiilka size-kiisa, waxaad haddaba default ahaan uga dhigaysaa programa oo kale ayaad default ahaan, ama employee-ga la garan waayo size-ki la gelin waayo magaaladiisa, waxa uu as a default ahaan automatically u qaadanayaa programa ayuu automatically u qaadanayaa. Okay, waan save gareynayaa. Waxa aan wax ka soo bedelo dhan baan wada eegayaa. Haddaba waan hubinayaa iminka data sheet view-ga ayaan tagayaa. Kaasi xasuusnow, auto number ayaan kasoo dhigay ID-ga si fiican igu xasuusno. Data sheet view ayaan kusoo noqonayaa, ma baahni inaan wax geliyo. Nameka ayaan tagayaa. Nameka waxaan markii hore kasoo dhigtay, saadaad arkaysaan nameka waxaan kasoo dhigtay 30 kama badin karo, waana required oo yes ayaan soo yiri. Duplicate-ka waxaan soo yiri no, wax duplicate ma ogolaan karo. Haddaba inay wada shaqeynayaan aan hubinayo iminka, aan isla hubino. Nameka tag waxaan qortaa Maxamed Cabdi Taahir, iyara weyne. Weli ma save gareyn, yar sug hadda. Okay, saad arkaysaan compo bogos ayaan kasoo dhigay genderka. Genderka waxaan kasoo dhigay saadaad arkaysaan compo bogos ayaan kasoo dhigay. So waa inaan female iyo male mid uun doorta. Okay, saad wada arkaysaan city-da waxaan kasoo dhigay default-kii, buurama ayaa kasoo dhigay aniga oon waxba hadda gelin, waxa ku jira buurama ayaa ku jira. Kani waxaan kasoo dhigay 18 jir wixii ka weyn un in la diiwaan gelin karo. So 18 jir ayaan ku eegayaa. Wuxuu yidhi employee must be greater than 18 waa inuu ka weynaado employee-gu. So waxaan gelinayaa 18, horta ma qaadan karaa no 18 wixii ka weyn weeye 18 soo lama qaadan karo. 19 ma la qaadanayaa? Yes, wuu qaadanayaa 19. Waxa kaloo u baahanay inaan kusoo darsado table-kayga date-ki ayaan u baahanay inaan kusoo darsado date. Here sug hadda, date ayaan u baahanay inaan kusoo darsado date and time. Waxa kaloo u soo darsanahay waxaan ku salary-ga ayaan kusoo darsanayaa. Salary-ga waxaan ka dhiganayaa currency ayaan ka dhiganayaa. Okay, wax kale ku darsanaa ma jiraa. Okay, enough, intaas ayaa nagu filan. Okay, save ayaan leeyahay. Okay, date-ka automatically calendar-ka ayaa soo baxaya labada bisha. Salary-ga waxaan kasoo qaadaa
salary-ga haddaan usoo sameyno kor minimization sida aynu age ko kale u isticmaalno waa very good, waana isticmaali karnaa salary-ga horta imisa imika kan waxaa ka dhigataa 1200 minimization baa salary-ga u sameyneynaa. Salary-ga waa kan okay, waxaa tiraahdaa salary-ga waa inuu ka weynaadaa 100, salary-gu waa inuu 100 ka weynaadaa. Salary must be greater than 100. Okay, see if the he has okay article labaad ama shaqaalaha labaad baan diiwaangelinayaa. Korintaan shaqaalaha labaad diiwaangelin si aan u wada arko full name-ka. Okay, kalabaad waxaad iga dhigtaa Yusuf Cismaan Khayre, jenderkiisu automatically halkan aan kusoo jeediyaa waxa weeyaan no, female weeye, waa male weeye. Okay, weli maan dhaafin Yusuf. Hadda da'diisu waa 20 jir, da'diisu waa 20 jir. Dhif walhaa buurama ayuu qaatay laakiin buurama ma degana, burco weeye. Hadda waa editing waan sameyn karaa, wax waan ka bedeli karaa. Dateki aynu qaadanay oo kaleba kasoo qaaday inay tahay 6 bishii kasoo iyaan. Salary-gu waxaanu imika soo gelinay waa inuu 100 ka weynaadaa, salary-gu waa inuu 100 ka weynaadaa. Soo waxaan gelinayaa $90. Salary must be greater than 100. Okay, 120 ayaanu ka dhiganaa. Okay, qaabka noocaas ayaa loo isticmaalaa markaad rabto inaad isticmaasho advanced tables-ka, ama waxaynu u bixinay table-ka noocan oo kale ah. Advanced table ayaynu u bixinay inaga oo table-keenii horena ka dhiganay test table. Okay, hadaba advanced table maxaynu isticmaalay? Column walba ama field walba waxaynu wax ka bedelnay size-kiisa, index-kiisa, required-ka, iyo lookup wizard-ka, iyo default value-ga, validation rule, iyo tags. Default value-ga hadii aan marnabaad ku celiyo, default value-ga wuxuu ahaa automatically inuu isku geliyo value-ga aad marka hore usoo assign gareyso. Okay, haddaba inta halkaa markaan kaga kaalayno waxaynu ka shaqeyn doonaa labadan table oo sida su-aasha halkan inagu qoran. Table walba waxay nooga shaqeyn doonaa sida halkan inagu siiyey ama sida requirement-ka halkan uu yahay. Okay, ka hore waxa uu ku yidhi waxaad create gareysaa staff iyo department table adiga oo sida habkan ku qoran u create gareynaya ama raacaya talaabooyinka halkan ku qoran. Okay, table-ka koowaad waxaanu sameyneynaa staff. Column-ka koowaad wuxuu noqon doonaa ID, data type-kiisu wuxuu noqon doonaa auto number isagoo oo wata primary key. Column-ka labaad wuxuu noqon doonaa name, xasuusno waa unique waana required, data type-kiisuna waa shortcut weeye. Kolomka saddexaad waa gender, waxaad kolomkan isticmaalaysaa combo box, value-ga aad isticmaalaysana waa female iyo male weeye. Kolomka afraad wuxuu noqon doonaa salary, data type-kiisuna wuxuu noqon doonaa currency. Data type-kiisu wuxuu noqon doonaa currency, yes. Kolomka shanaad wuxuu noqon doonaa date, data type-kiisuna wuxuu noqon doonaa date and time. Kolomka lixaad wuxuu noqon doonaa age, data type-kaynu gelinaynaa number buu noqon doonaa. Waxa kale oo raacin doonaa check baynu raacin doonaa inagoo check gareynaa employee-gu inuu ka weyn yahay mar walba 18 jir. Kolomka toddobaad wuxuu noqon doonaa skills, inagoo u isticmaalayna lookup wizard, value-gaynu gelinayna waa manager, operator, chairman, president iyo IT. Hadaba table-kaasi waa table-kii staff-ka, waxaan u wareegaynaa table-ka kale ee la yiraahdo department. Department-ku wuxuu ka kooban yahay saddex kolom ama saddex fiil. Fiilka koowaad waa ID, data type-kiisuna waa auto number, wuxuuna leeyahay primary key. Kolomka labaad ama fiilka labaad waa department code, code-ku waxa weeyaan size-kiisu 4, xasuusno, data type-kiisuna waa shortcut. Waa inuu noqdaa mid kale mid unique-ka, required-na weeye. Name-kiisu waa shortcut, default-kuna waa unknown weeye. Default-ku waxaanu ka dhigan doonaa unknown, data type-kiisuna wuxuu noqon doonaa shortcut. Waxaan ku oran doonaa table-keena staff. Okay, waxaan create gareynayaa table-kii staff. Table-kii staff magaciisu waxa weeye, ka table-ka magaciisu waxa weeyaan sida ku qoran waa staff weeye. Staff waxaan tagayaa design view-gii. Okay, table-kan
ID weeyi staff ID automatically buu sameeyay, waana automatically auto number. That tip kiisu waxa weeyaan auto number automatically buu qaatay, primary key isaga laftirkiisana automatically ayuu haystaa. Hadii aan primary key ka qaado mar labaad kusoo celiyo, waan highlight gareynaya, waxaana soo leeyahay primary key. Okay, kalabaad kolom kalabaad waxa weeye sida halkan ku qoran waa name, nameku waa unique, waa required. That tip kiisu waa shortcut, xasuus number walba waa name. Sorry, inta baan ku jiiday shortcut weeye. That tip kiisu description yar baraacinaya waa full name weeye, waana required buu yidhi. Required weeyaan, required saan uga dhigto, waa inaan halkan kasoo dhigaa. Yes, midda kale ma ogola buu yidhi wax duplicate. Duplicate ka saan uga dhigo, waa inaan soo idhaahdaa yes, no duplicate. Okay, maxay kaloo laga baahan yahay? Just clear waa intaas weeye. Kolom kalabaad ama kolomka saddexaad waa gender, waxaan isticmaalaysaa combo box. Okay, kani waa gender. Gender waxaanu isticmaalaynaa combo box. Combo box look up with third, waa inaan soo idhaahdo look up with third, waa inaan soo idhaahdo markaan ku jiido, waa inaan idhaahdaa imikaan gelinayaa. Sidoo meesha nagu sheegay in waxaad gelinaysaa female iyo male baad gelinaysaa. Hal kolom baan u baahanahay, nagas baan leeyahay, limit kan hoosta ku qoran isticmaal, datana finish baan leeyahay. Look up with architect waxaan kasoo xidhayaa inuu user-ku edit gareeyo. Saan uga soo xidhana waa inaan halka allow value list editka halkay ku qoran tahay waa inaan ka dhigaa no. No baan ka wadaa. Okay, gender key waan sameeyey, waxaan sameynayaa mid kale. Salary waan sameynayaa, salary baan sameynayaa. Salary-ga currency waya kadhig baa lagu yidhi, currency waa aniga ka dhigay. Shortcut kiisu waa currency weeye. Salary-ga waxaa ku xiga date baa ku xiga, date and time baan kana kasoo dhigayaa. Suuray tab inaa isticmaalay ahayd, date and time baan kasoo dhigayaa. Okay, age baa ku xiga, age-ka xasuusna mar walba wuxuu leeyahay check buu leeyahay, wuxuuna check gareynayaa inuu ka weyn yahay 18. Si haddaba aan u check gareeyo ama checkta aan uga shaqeysiiyo, waa inaan tagaa halkay ku qoran tahay validation rule. Validation rule markaan tago waa inaan idhaahdaa waa inuu ka weynaadaa greater than 18. Staff greater than 18. Staff must be greater than 18. Okay, age-ka markaan soo geliyo waxaa kale soo gelinayaa skills-ki baan gelinayaa anigoo isticmaalaya look up with that. Okay, skills-ki baan soo gelinayaa. Okay, skills-ka ka hore wuxuu ahaa manager waxaa ku xiga operator baa ku xiga, operator baa ku xiga oo capital tahay. Waxaa kaloo kusoo xiga chairman, just sample weeye. Chairman baa kusoo xiga, waxaa kusoo xiga president, waxaa kusoo xiga IT guy baa kusoo xiga. Okay, intaasaan nagas leeyahay. Limitku lista inta listigana limit gareeya. Okay, waxaan kasoo xidhayaa inuu user-ku edit gareeyo ama qofka user-kii hadduu tore editing ku sameeyo, no baan leeyahay. Midda kale waa required way. Required way waa muhiim in maxay ahaydana skills-kiisa la geliyo qofka shaqaalaha. Required-ka waxaad kasoo dhigtaa yes, kasoo dhig. Okay, tibirka koowaad intaasaan kusoo dhamaystiray. Waan safe gareynayaa, waan hubinayaa inay shaqeynayaan xeerar shaydiyo dhan. Okay, waxaan tegayaa dat sheet view-gii, auto number baan kan kasoo dhigay, type soo dhe, namekiisa geli waa Maxamed, genderkiisa waa inaan halkan un soo furaa, waan mail ka dhigaa. Salary-ga iga qaata waxa weeye 1200,
ديتكيسون waxa weeyii 16 bisha ajkiisu waa inuu ka weynaada hadan bal 17 ilaado waxa dhacaya no ayaan bas ay mustaf must be greater than 18 okay marka waxaan ka dhigaya ajkiisu waa 26 way skills-kiisu halkan soo rogaya waxa weeyaan manager okay saasan ku safe kareynaya qofka labaad baan diiwaan gelinaya waxa weeyaan Khadija waa female weeyii Khadija waa female lacagtayga qaadatana ama salarigeedana waxa weeyii lacagtayda waxa weeyii 1,420 weeyii HK-duna waxa weeyii 23 skills-keeduna waxa weeyii 80 okay waxaad filayaa in table-kii koowaad aan dhamaystiray table-ka labaad baan ka sameynayaa table-ka labaad waxa weeyaa department weeyii table-ka labaad aan create gareeyo table-kan magaciisa ama waxaan dhahdaa department baan dhahdaa department okay baan leeyahay okay markaan ilaado design fiigiisan tagayaa wuxuu kuma hore ugu horeynba leeyahay ugu horeynba waxa weeye id oo data typekiisu auto number yahay automatically buu yahay primary keygana waa yahay okay department code dbt code department code key weeye department code-ka waxaan ka dhigayaa short tags size-kiisu waxa weeyaan 4 inaanu ka badnaan buu yidhi sida halkan ku qoran size-kiisu waa code size-ku waa 4 weeye data type-ku waa short tag waa unique waana maxay ahaydeen required okay unique weeye waana required unique weeye waa required ka waxaan leeyahay yes index-kuna waa duplicate-kuna waa okay waa sax weeye waa ay sii haysaa index-kuna okay department name-ku waxa weeye data type-kiisu waa short ticket weeyi waxa uu ka wadaa waa short ticket weeyi default-kuna waa unknown weeyi okay dbt name-ku waxa weeye short ticket default-kiisu default value-giisu waxa weeye unknown okay okay shaqada laga rabo waa intaas weeyi waa safe kareynaya waanan hubinayaa okay ugu horeyn ba id ga automatic weeyi iska soo bood short code waa inuu 4 ka badan baa 4 character waxaan gelinayaa 5 xabo 1 2 3 4 shan uu diidaya 4 kii daatu qaadanayaa a b c d okay department name-ku anoo automatically usoo qabsaday anoo laakiin samaha kani waxa weeyaan qaybtii IT section kiiba kasoo qaad kani waa E F hadan A B C D ku soo celiyo maxaa dhacaya A B C D anoo weeyaan laakiin sin koodka kama kasoo dhigtay unique koodka unique wayna kasoo dhigo waa khasab weeyi koodka wayna unique kasoo dhigo koodka wayna unique kasoo dhigo koodka wayna unique kasoo dhigo aanan koodhasho aanan isku mid u noqon okay design view ka soo noqonayaa waa inaan kasoo dhigto unique aanu duplicate-ka aqbalin saanu duplicate-ka iga aqbalin duplicate-ka waxaan leeyahay yes no duplicate waan safe kareynayaa okay that sheet view ka soo noqo mar labaad baan abcd ku celinayaa a b c d unknown okay waan leeyahay okay mar saddexaadaan ku celiyaa b c d unknown okay waka unique hadda shaqaysay waay marka hore uu already uu ku sii jiray value-gu wuxuu yidhi duplicate value-gu haystaa waa inaad ka delete gareysaa duplicate value-ga change the data field or fill that column that fields that contain duplicate data waa inaad ka bedeshaa column-ka ay ku jiraan duplicate value-gu data-dii halkii hore ku jirtay mar labaad ma soo celin kartid so waa inaad masaxaa waynaan masaxa wayna ka dhigaa a b c d e f waynaan halkaa ka dhigaa kana unknown maaha waxaad kasoo qaadaa inay tahay classes ba nagate
inter uu qaatay su-aasheeni iyo labadee table ee create garanayna wali ee tusaalaha ay noo ahaydna intaas ayay ku dhan tahay waan isalaamayaa garaaskiina intaas ku yigahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu